madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayay qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka banaadir kaas oo qodobkiisii 12-aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee soomaaliya si ay u meelmariyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in la sii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii samareeb 3.